kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo xilli kastoo iminka idiin tahay ku soo dhawaada barnaamijka jabuuti oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono qalinjabintii dufcaddii 12-aad ee ka baxda jaamacadda camuud ee magaalada boorama kuwaasoo toddobaadkan xaflad aad u weyn oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay xarunta jaamacadda camuud ee magaalada boorama waxaana xafladdaasi qalinjabinta ahayd ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda somalilan ka tirsan oo u horkacaya madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ku soo dhawaada barnaamijka jabuuti qaybtii u dambeysay oo ah in dadkaan wada shaqayno runtii waxaan aad iyo aad waa mafduud nahay dowladda hoose oo weliba taakulayna siisa oona wada shaqayno xafiiska bada saabka waa gobolkan ku bilaabay oo runtii bada saabka hadda dalka inala jooga gobolka inala jooga oo nin miyir qabaa ku xidhan aqoon-yahan iyo culimaauddiin iyo odayaashii intii u shaqaynaysa dalka iyo bulshada da'yarta ah runtii horumarna inagu bilaabay waan aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska somalilan taliskiisa gobolka oo kala horan aanu shahaado siinay oo soo celiyey haybaddii iyo karaamadii booliiska waa taliyaha qaybtaa ka hadlayaa waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda guud ahaaneed hoggaanka fiican ay muujisay min primary ilaa secondary oon dadku u kala soonayn jaan iskuulladii oo inoo ballaadhay dadkeennu waxay arkaan un arday iskuul tegaya ma oga tayada waxa gudaha ka socda manhajka intaa waa la beddelaa dynamic way tababarkii macallimiinta uu furmay gogolxaad baa loo samaynayaa vocational educationkii dabcan dhaliila iska jira waan leenahay annaguba jaamacadahan wasaaraddu way leedahay haddaan xisaabtanna saydinka naga yar dhaliil badan oo waalidkii ardaygii gurigii kuma kantaroolo ragga weliba ardaydii waxba kuma akhrista guryahoogii suuqay joogaan hooyadii gabadhii unbaynu tababarnaa hooyadu inanteeda way tababartaa aabuhu inankiisii ma tababaro waxayna armushayna waa inamu waxay la tahay tayadii sida ay noogu hagaagto iskuulkii iyo qoyskii ha wada shaqeeya waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadcelinayaa saana rawayni wasaaradaha line ministariga caafimaadka beeraha cadaaladda financeka inta aan wada shaqayno ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadcelinaynaa waxaa kaloon iyagana hay-adahaanu wada shaqayno oo aan aad iyo aad u ammaanayaa hay-adda camuud foundation ila shahaadadnaanu siin doonaa insha allah oo noogu isbitaalka alxayaad intay dhistay qalabaysay jaamacadda ku wareejisay hay-adda la yidhaahdo thet tropical health and educational trust iyo jaamacadda london oo king's college hospital ah oo kulliyadaha lixda kulliyadood ee caafimaad qalabeeya tababarka wax kala qabta imtixaankana assessmentkana la sameeya imtixaankii hadda la qaadayey ee kulliyadaha jaamacadda london baa soo dirtay imtixaankii london lagu qaadayay unba halkana la keenay annagu faraha laga qaado maalintii kalkaaliyaasha la qaadaya waxaa markhaati looga dhigo halka yimi iskuulka laascaanood ee nersinka ka burco ka hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka somalilan nersing associationka oo goobjoog ahaa imtixaankii markii loo qaaday waxaan aad iyo aad u ammaanayaa kulliyadaha caafimaadka weliba hogaaminayo principalka kulliyadaha lixdaa kulliyadood doctor walhad ku-xigeenkaysa faadumo xaji abubakar iyo inta diinah iyo professor halkaa jooga oo markii labadii kamba sanadkan tartameen camuud iyo magaaladii boorame anausiidhi walaahaye kuwii magaaladaa dheereeyey sanadkan ilaahbaynale sidaa darteed baan madaxweyne kugu dhiibaynaa shahaadada aad siiso qolyaha waxaa kaloon u mahadnaqaynaa somdev kijabi hospital undb shaba dahabshiil iyo somtel telsom dekada berbera european unionka mercycor life anaraha iyo haddaan in yar wax ka tegayna raalliha layga hado maanta waxoogay waqtigu inagii cilid ahaay waa ardayda kulliyadaha
hadda jooga ee halkan maanta madasha fadhiya waa qaybtii dambeysay ee taaga kulliyadda beeraha kulliyadda business administration ka kulliyadda dentistry ga ee ilkaha kulliyadda dhaqaalaha kulliyadda engineering ka kulliyadda ICT da kulliyadda qaanuunka iyo shariicada kulliyadda medicine ka kulliyadda nursing ka kulliyadda shariicada qaybti hadhay diplomayaasha oo dhan istaaga bismillaahir rahmaanir rahiim iyadoo ay wax waliba ku suuran galaan ogolaanshaha ilaahay oona ogolaanshiisa la'aanti waxba soconayn qodobada ku haboon ee relevantka ee distuurka jamhuuriyadda somaliland anigoo tixraacaya mar labaad amarkii madaxweyne ee wasaaradda waxbarashadu fulisay jenwari kowdeedii 1988kii oo ahaa sharciyeynta jaamacadda camuud anigoo tixraacaya qodobada ku haboona sanadka jaamacadda kuwaas oo ogolaanaya in digriyo iyo shahaadooyin la bixiyo anigoo tixraacaya waraaqaha ay 10 hormood qoreen xafiiska ay u gudbiyeen diiwaanayaha guud mara furkaasoo ah inaad buuxisteen shuruudihii laydinka rabay anigoo tixraacaya warqadda ay qortay diiwaanayaha guud ee jaamacaddu oo ay u qortay guddoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadday marag furayso wadan ahaan inaad buuxisteen ayaa saaka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland horteeda waxay jaamacadda camuud horteeda idin ku qirtay idin siisay idinku soo wareejisay shahaadooyinka digriyada diblomayaasha iyo certificatekiina takhasuskiina takhasusyadiina la xidhiidha wixii ay waajibaad iyo sharaf lahaayeen ummaddu idinka idinka sugaysaa madaxweynahana ka wakiila wixii shahaadooyinkaas ay xuquuq leeyihiin ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu ka wakiil yahay dardaarankeenni horaan usoo dhammaysannay waxaan idin xasuusin oo keliya saaka afar qodob oo yaryar kow wareegtooyinka ilaahay fuliyay awaamirta ilaahay fuliyay haddaydaan fulin wax inoo fuliya ma jiro laba qabiil iyo qaran meel mawada galaan intiina wiilal iyo gabdho midnana looma barin ree hebelnimo waxaa idin baray wax waalidkiinnii oo rixamaho waajib ku ahaa macallimiintiinnii iyo kulliyadihiinnii iyo intaasoo waajib qaran ahaa dadweynihii somaliland iyo dadweynaha kale ee ardadaa kale meelaha kale ka timid iyo xukuumadda oo runtii public goodkii ka shaqeeya dan guud idinku sari waxaa laydinka rabaa ma soo wada celin kartaane sacrificekii laydii sameeyey in yar soo celiyo annaguba in yar baan soo celinay wax badan maanaan soo celin hadday shaqadu idinka yar raagto dulqaata shaqa samaysta yaa markaad kartaan qarankuna idiin dadaalo waxaad ka baxday jaamicad yar jaamicad hadday weyntayna waa mid yar markaad nolosha u eegto waxay isku ilaawina nolosheed nabtiina qorsheeya ta ugu dambaysa meeshaad tagtaanba waxaad diinta jiriyaasha jaamicadda camuud yaa laydin odhan habarqabayaashan xaggee ka yimaadeene khayrqabayaashan xaggee ka yimaadeen ha laydin aho aad fadhiisan kartaa madaxweyne warbixintii jaamacadda camuud aaga waa dhegaysaaaaway aad iyo aad u maadsan yahay mase suleymaan axmed guule oo si baabaasan inu bayaamiyey horumarka iyo waxa yimsansa jaamacadda camuud iyo waktigu koray darteed waxaa hadda anu yeelayaa doctor cabdi xuseen kaas oo ah guddoomiyaha jaamacadda hargeysa kana mida marsada nagu timiday magaalada hargeysa akusoo dhawaaday bismillah raxmaan raxiim madaxweynaha somaliland madaxweynaha madaxtooyada wasiirada dadka kaleeaga dadkii sharafta leh meeshaisku yimid oo qaasha dadkii waxbaray ardaydan maanta isugu nimid diinanka ee waalidka intiinba waxaan leeyahay iyo martida kale sharafta la timid waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sharaf weyn bay tahay aadna waxaan ku maamulayaa professor soleymaan oo intii aan jaamacadda
Salaam alaykum. Waxaan soo
marwadiisa koowaad caameelwanis marti sharafka ah jamaaluddiinka xeeladda aan usoo tacay waxa weeye rofesor saleemaan iyo dr gas waxaan ka wada shaqaynaynaa diyadooda ah inay maxay aheen lagu barto
in ay ila 16 sanadood muddo ah 17 ay ahayd intay jaamacad gudbisay waxa aad iyo aad farxad u leh in ay gudoomiyasho wanaagsan ay u sameysay shalay waxa jaamacad gudbisay laga furay Cabdulqaadir magaalada Cabdulqaadir ayaa jaamacaddii ku gudbisay goor dhexe waxay amuun u noqotay in ay lagu dayo oo ay ka tago noqdaan diimada iyo degmooyinka gudaha madaxweynaha waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii la isugu yimid nabadda Soomaaliland ee maanta axdi qarabeedka lagu dhigay ee lagu beddelay dimuqraadiyadda iyo dastuur lagu kala baxo oo asxaabta faraha badan ay ku tartamaan waa gobolkii runtii gobol xaarka iyo gobol shaqo ahaa waxaan leeyahay adigoo arday ka ahaa maanta jaamacadda Camuud uu gobolkaagii yahay waxaan ku soo dhoweynaynaa waxqabad badan oo ay bulshadani ama samaysay ama ay higsanayso waxaanu rajaynaynaa madaxweyne oo aanu filaynaa intaanu qabannay oo ay ka mid tahay waddadii dira iyo boorama oo ay aad suuro gelisay qaybti ku dambaysay maanta iyadoo aan weli laamaynina marinba ay rasuulkii tahay inay si fiican ay noogu saabsan inay nu soo mari karto aanu rajaynaynaa intaa kuntii inta halka gelisayna ay tahay roobabka meelgaarka ee daaya oo kale go'yeelan waayey laakiin dadaal iyagu ahaa inaanu dhammaystirro intaan kulanka maanta ee dhalinjabintu aanu iman waa nimcadu runtii ilaahay loogu shukri noqo ayay ahayd ha jirto ha isku tuugnaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maanta aniga waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn oo aanan qiimaheeda agsuraashan ku sheegin waxay farxad iigu tahay anoo halkan arday ka ahaa waxay xusuusisay anoo yar oo meelahan caray walo aan meeshii aan weli si fiican u kala garanayn hase yeeshee sharaf iyo qiimo ka weyni ma jirto maanta oo intaas oo dadii ka soo qayb galeen qalinjabintii ardada maanta qalinjabinaysa waana sharaf qaranku gaaray ilaahay baa mahad leh maadaama hadalka shacaynaan sii dheereeyo waxaan odhan lahaa oo laba kelmadood khaasatan ardada qalinjabinaysa oo qiyaasi karo shucuurtooda oo maanta digriigoodii qaatay iyo dibloomahoodii waxaan ilaahay idiin baryayaa inuu ilaahay mustaqbal khayr qaba idin siiyo inaa ogaataan maanta ummaddan Soomaalilan sharafkeedii iyo qiimaheedii inuu idinka yahay inaa tihiin mustaqbalkii ummaddan in waajibku idin saaran yahay inaad dadaalka badisaan oo halka aan idinku joojin ee ogaataan inaa imikun wax bilowdeen hawl culusina idin sugayso ummaddiina iyo dadkiina iyo dadkiina uu shaqaysaan ilaahayna waxaa idin ka baryayaa mustaqbal fiican wasalaamu calaykum waraxmatullah waxaan ku soo dhoweynayaa wasiiraddeena qiimaha badan leh ee aad iyo aad lonta ugu shaqaysay ilaaha inteeda meesha isugu keenay inakoo nabad qabnaa oo maanta waxa fadeyna caruurteeda qalinjabisay waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaan kale barwaaqada aanu soo marnay ilaaha geysaan ka mid ilaa halkaa biyaha iyo looga iskarab yaalay oo aad farxad noo gelisay madaxda dowladda ee gobolka awdal
عقاشة سلاطينك وحجرك أبويهك قربشوك أرضيك هي معلمين وحصابك هي والدك وإنت أنسوا جدالي لقرب تلاهي يهور إنت يعني نبضينا إلى علينا يا جامعه عمود عمود ومشي انا واسكدري كغري ومشي ان كبحي كسبري هره هره هاي وحا فرحت وينيا ان اريد جامعه انا ما انت انا ما دو بركي غور رسينا ما حفلتي غور سكا سوق قالنا ما لكن ترى انت لك ما انت هلكن فديدا ترى يا قايه هاله مال مالك وين ما نرق وحا انا هلكا لاهي عاد يا عاد بيتها بترنتي خد بديها لك الاخر ايي يوم مدها لك يسوكو تبيد يسيدا نلوشو دوويين طبع وحان لاهي حنبل يا عاد بلا ربا ما تيدي كسو جيدين ايا قالي جبنت اقالي جبسين عاد دقريسك اقارتين شهادة دي يونيفرستيك اقارتين ما تقرأ وشوات يبوس كراشوات با كان عدا عمود ما توحي كمت هاي كان عدا ورسا ورسا كان عدا هنا ما توح هرمود وكان عدا قرق السومالة وابي كمت هاي وحي نقطي حارتي تعلينتا حارتي وحبرشرة وحي وحي مدنت هاي كدايشو وحي مدنت هاي اللي هيكسدو وحي كون مدنت هاي اللي غفانو قرن هان يوم رهانا aad iyo aad baan ugu faarinaa marka waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa dad umada ku soo koray baatiin waxaan idin ka balan qaadayaa waxa la wixii anagu aanu dadaal kari karo umad ahaan u qaban karo shacab ahaan u qaban karo dawlad ahaan u qaban karo way idin la garab taaganahay waana war shaqeynaynaa insha Allah ta'ala ilaahayna waxaan ka barinaa inuu dalkeen iyo dadkeenaba uu horumar ugu wara gaadhsiiyo insha Allah sanad sanadkiisana bash bash iyo barwaaqo ugu gaadhsiiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وانا عايز واحمد حسين باهر
intaasi ayuu daawadeyal ku soo gunaanadeena todobaadkan barnaamijka Jabuuti waxaanu todobaadkan idin soo diyaariyay halkan idin kaga soo jeedinayay anigoo Cabdi Fattah Ahmed tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.